أسامي كلي سنو علي ودشا سري أو سري أبي كنا قصيدو ولكم أسيست أسامي كلي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتوا عنو ونسانا ما بخيارتها وذن نقرح لدي ميلقى سواتوكتان وحادكو سودوا تانحل مكيمدا برنامج جدا تحانا اهنو كويق انو صفر كما دحونا سومالي لان مدن احمد محمد محمود سيلان يوفتق وهو قامين اي ايكو تغيين قبل كقبيلي يوليبا قيبي سكالدوان xirmada waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliland markii uu dhameystay munaasabadii ballaarnayd ee loo sameeyay ardaydii ka koobnayd 103 arday ee ka qalinjabiyay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabeelay waxa uu xariga ka jiray mashruuc kala duwan qarna u dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliland waxa uu xariga ka jiray buundada u dhaxaysa dugsiga sare ee qalax iyo waliba magaalada Gabeelay halkaas uu dhismo ballaaran laga hirgeliyay maanta xaruurka iyo caanaha iyo lugta iyo wax walba soo maray soo maray marka ku soo dhow insha Allah intaas kadib madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilan waxa uu xadhiga ka jiray oo kale garoonka kubada kolayga ee magaalada Gabeelay kaasoo isagana dibaabayn ballaaran lagu sameeyay intaas kadib madaxweynaha Soomaaliland waxa uu xadhiga ka jiray agafyo cusub oo lagu soo kordhiyay qalabka dawladda hoose ee Gabeelay dibdibi sa taagan oo degmada soo yibinay meel aan jirin waxa ku xiga laba iska ragoon ugu tala galay qashinka waxa ku xiga gaari cagaftan sheewashaan u soo yibinay si aan ugu nadiifino baraagtan ugu xidno goxno uga qabano ee u baahiyaha gobolka waxa ku xigta taayir oo ugu tala galay qashinka magaalada inaan gaar uga dhigno gaadhigaasi saacashuuraha ugu tala galay marka muddi koobnayd aan joognay waa gaadiidkan ku soo kordhinay dawladda hoose anaga la jaan qaadana wax qabadka xukuumadda ila heer tuulayn insha Allah inaan gaarsiino kan noogu soo dhow madaxweyne xariga nooga jir insha Allah saay u shaqo galaan Bismillaahirrahmaanirrahiim. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu intaas kadib u dhagax dhigay fuuq laba dabaq oo loogu talagalay inay galaan dawladda hoose ee magaalada Gabeelay. Waxaanu insha Allah doonaynaa in halka aynu taaganahay oo hoosadii gaadiidka dawladda hoose ka baalki saaran yahay waanu ka qaadinaa meel kale aanu u sameynaa insha Allah. halkaan waxaan ka dhisanaa fuuq laba dabaq oo nu xafiisyada golaha iyo dawladda hoose ay ugu shaqeeyaan oo mashruucyada ay noo qandaraaska iyo bidkiina waan bixinay bilowgii dhagax dhig ma kulli sugan insha Allah marka noo dhagax dhig insha Allah ee
lacagta ku baxaysa midna madaxweyne waxa weeyaan shan iyo konton kun oo dollar weey macal qalabintiisu waa 60 kun waxa nala wada hay'adda UN Habitat ee mashruuca JBLT ga yaa nala wada insha Allah marka waa isla kaashan doonaa waxa weey intaasan marka bisha koobaad ee sanadka waxaad markii hore hool dawladda hoose loogu dhisay hoolkiina waan dhisanay horaan u dhisanay dadna wax kale oo isla dawladdi hoose ina ku qabsanaan ugu tala galay insha Allah aad aad ku hambalyeynaya hawshaas ficara wadan iyo horumarka aad ku soo kordhinaysaan magaalada aad iyo aad baad ku hambalyeynahay ee la qabto insha Allah madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silan waxa uu sidoo kale xariga ka jiray wadada halbowlaha u ah gobolka Gabeelay magaalada madaxdiisa Gabeelay intaas kadib wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliland waxay uga kicitimeen magaalada Gabeelay dhinaca degmada Alaybaday madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanye waxa si diiran loogu soo dhaweeyay tuulooyinka Taysa iyo Xirinta waxana halkaasi ku soo dhaweeyay dadweynaha degan jidaasi waxana luhayeen calanka Soomaaliland caleemo qoyan iyo waliba halku dhigyaha ugu tala gareen wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland waxa uu dhagac dhigay wada ballaaran oo isku xiraysa magaalooyinka Hargeysa ilaa Alaybaday waxaana halkaasi madaxweynaha warbixin ka siiyay qiimaha ballaaran ee wadadaasi ay yeelan doonto haddii la hirgeliyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Alaybaday magaalada loogu magac daray meesha dhalan la yiraahdo oo xuduudka ka talawsan 4 kilometer waxayna ku dhamaataa ceelka Arabsiyo meesha ceelka mara waxaad halka ku taagan tahay Arabsiyo ee wadada dhinaca galbeedka deegaankan Geeliisu halkaas uu ka cabbi jiray oo ay ku dhamaataa wadadan waxa la bilaabay waa wadadii waxaan filayaa ugu horeysay wado iskaa wuxu qabsa aan lagu sameeyo oo istaraatiijiyad iyo isku tashi iyo wax wada qabsi ku salaysay 300 oo sano ka hor ujeeddooda wadada loo sameeyay waxay la xidhiidhay ujeeddooyin badan oo duruufihii waqtiga jiray ee xoolo dhaqatada ee lagu tartamayay daaqeynka iyo biyaha la xidhiidhay waqtiga labada ceel jiray ee wadooyinka lahaa waxay ahaayeen ceelka Xaraf iyo Gabeeli Arabsiyo wada toosa ma ahayn duruufaha jiray awgeed ayaa deegaankan dadkii deganaayay reer Alaybaday waxay dooneen Arabsiyo inay ka soo cabaan inaan la ogaan inay wadadan samaysanayaan isla markaana inay wadadii ka cabaan meesha dhalan la yiraahdo ayaa waxay kaga soo bilaabeen raggii gudmaal technology-ga jiray oo elementary technology-ga ahaa gudin buu ahaa waxa la iska helay 70 gudmood 70 gudmood waa la iska nasinayay laakiin qalabka jiray wuxuu ahaa 70 gudmood qalab kale ma jirin waxa la sameyn jiray maalintii dhirta la goyn jiray meesha awrka iyo qabanaysa awrka raran si aan loo arag siigada habeenkiina waa la guuri jiray oo siigada la qarinayay waayo haddii siigada la arko halkaasaa lagu joojinayaa aasi markaa wadada waxaanu ka dhaxalay isku tashiga wax wada qabsiga madaxweyne halkan ku taagnay waxaanu ognahay dowladaha iyo madaxdu way naceb yihiin waxaan qorshaha ku jirin oo miisaaniyadda ku jirin in commitment lagu geliyo marka anagu taa uma jeedno waxaan ugu tashanay geelayaga looda adhiga muruqa iyaga ayaan ku tashanay annagaa dhammaystirayna mar haddaad ahayd madaxweynihii gudoomiyihii SNM ee ugu taariikhda dheeraa madaxweynihii afraad ee Soomaaliland waxaanu jecel lahay wadada aanu cusboonaysiinayno taariikhdeeda ina doqoto madaxweynihii afraad ista ku suntanaya ka qayb galay waanu kaa qayb gelinaynaa kaadama dhigayno waajib aanu dhammaystir ku leenahay wadadani wadooyinka kale waxay kaga duwan tahay wadada Ceeri Gaabo iyo Boorar waxay dhammaystirayaan isku xidhkii Bari iyo Galbeed wadada iyadani waxay dhammaystiraysaa isku xidhkii Ooga ilaa Badda wadadii isku xidhaysay waa taa marka taariikhda guunka ee hore iyo taa casriga ah eenu doonayna caruurtayada Yurub joogtay Hargeysa markay yimaadaan ka cabsooda deegaankoogii sida u tagi lahaayeen inay lumisiin Alaybaday ku yimaadaan Hargeysa ku soo galaan marka sidaa awgeed
وحلقي يا راعي أنا كوسو دخلنا المشاعر كهذا ده وحكا قا وحنا كذا صوتها لكن تي دورة دينه وحن واجب هذا دقينا مجرتو تعرف شحطين هلاصه وين تانو دم وين ما وحكا له سلام نقول لك حدك تو أيامك كان أصلا نحن كمين فت كاي madaxweyne sida ay ka dhawaajiyeen odayaashu wadooyin badan baa deegaanada ka socda runtii wadooyinka community ee sababulay qolo waliba oo 3 waxaanu qabsanayna waxna la qabtaa waynu la qabanay community ga ama bulshada wax badan baa laga qabtay qoladana runtii waxay dheeriin haday ahdeen culayskeedii saaran waa ognahay waxaan la qabo karisana la qabta insha Allah taala waxaan la qabo karin la qaban waana kugu soo wareejinaya bismillaahir rahmaanir rahiim سلاطة بركور بشر أدب أروهم بليهنا يا هاوشد يددال كان أبدنا يجستين إن شاء الله تعالى أنا قرر وحي أنا كتر كرو أنا كتر الدنا وأنا مر والبوحة على بها هي إن بشر يد اللفتي ده استرتو وحوله ده جلسه وأنت ده جلسه ويد أباب الكقارته مركا آدي أدب أروهم بليهنا أنا قرر حد لقب كرو يد لقب الدنا إن شاء الله تعالى وما سنت madaxweynaha Soomaaliland markii uu dhameystay dhagxadhigaasi wadada isku xulaysa magaalooyinka Alaybaday iyo Waliba Hargeysa waxa uu uga gudbay degmada Alaybaday waxaa si diiran oo kaliya laba ugu soo dhaweeyay degmadaasi maamulka heer degmo iyo heer tuulo ee jiidaasi Alaybaday iyo waliba shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Alaybaday madaxweynaha Soomaaliland waxay ku soo dhaweeyeen caleemo qoyan calanka Soomaaliland iyo waliba suugaan kala duwan oo ay ugu tala galeen madaxweynaha Soomaaliland markii uu soo gaaray degmadaasi Alaybaday waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo sameeyay wafdiga madaxweynaha waxaanu halkaas kala hadlay shacabka ku dhaqan degmada Alaybaday sadal sada sada shumateelido aqoontu masiibati aday sumcadii oo kartida karamada ereyga sugan sugane karamada ereyga sugan shadu kugu saacido horsed ka u saaxido sabrad ka u buursade shacbiga samow u adeega marka la halagu sunte Thank you.
gudoomiyaha degmada Alay Baday oo ku soo dhaweyn doono isagana mikrofoonka ku soo dhawow madaxweyne degmada Alay Baday ee khayraadka ku caanka ah gudoomiye madaxweyne dadweynaha degmada Alay Baday ayaa si fiican oo qiimo iyo sharaf leh dhammaantood oo qalbi furan ku soo dhaweynaya madaxweyne maalintii u horeysay ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo madaxweyne ah halkan inoogu yimaado aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waa sharaf noo ah madaxweyne waa sharaf weyn noo ah sida qiimaha leh ee aad noo sharaftay halkii aanu ka dhuteynay ee intaas soo goor aanu nidi waddadaasi oo aanu hal gandheer ugu jirnay magaalada degmadan Alay Badayna ka xidhan tahay caasimadda iyo dalka intiisa kale waddadii ayaa Ilaahay kugu guuleeyay inaad dhagax dhigto annaguna guntigaanu dhiishay iskaga dhigi doonaa waanu dhisan doonaa waanu dhisan doonaa madaxweyne waxa tahay madaxweynihii kaga aan jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyihii SLM ee ugu muddada dheeraa halkan Alay Baday waa meel aad aad iyo aad u taqaano iyaduna aad ku taqaana madaxweyne waa xaruntii halganka waa xaruntii xisbiga ee aad iyo aad uu xisbigu uga hana qaaday dadweynuhuna sida aad ka muuqata shucuurtooda aad iyo aad bay kuu sugayeen muddo dheer bay kuu sugayeen aadna waan kugu soo dhaweynayaan madaxweyne aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa waa magaaladii Alay Baday iyo degmadii Alay Baday iyo dadweynaheedii oo dhan aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa sida ay kuu jecel yihiin dadweynaha degmada Alay Badayna adiga iyo waxqabadkaaga iyo xukuumaddaadaba oo midan la qiyaasi karin madaxweyne oo shucuurta dadka ka muuqata aye madaxweyne degmada Alay Baday halkii ugu weynayd halkaa aad maanta dhagaxa dhigtay bay ahayd waxa jiray in badan bay tamaneeyeen ree Alay Baday oo waxaa jirtay in halkaa mararka qaarkood xisbiyada markii ay loolamayeen cagaf halkaa lasoo dhigay iyadoo oo markii dambena laga qaaday si cod loogu siiyo dadweynaha waanay joogaan madaxdii markaasi oo maanta ka tirsan xisbiga kulmiya Ilaahay Mahdi ku soo dhowaada madaxda iga dambaysa aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa madaxweyne waxaanu kugu soo dhaweynaynaa qalbi furnaan iyo sharaf iyo kalgacayl ayaan kugu soo dhaweynaynaa adigoo ballan qaaday wixiiaad ballan qaaday dhammaantood intii badnayd waad fulisay taasoo kale ah taliyayaasha ciidamada oo darajooyinkii siisay idaacaddii wanaagsanayd ood noo keentay lacagtii giimbaarka ahayd ee aad ka bedeshay gobollada bariga iyo shaqaalaha iyo dowladda oo aad u kordhisay mushaharkii intaasaanu kugu mahadcelinaa intaa ka bacdi madaxweyne waxaan u leenahay ku soo dhawow degmada Alay Baday ood maanta arkaso shucuurteedii iyo nidaamkeedii ku soo dhawow baan ku leenahay madaxweyne Alay Baday maanta kuguma horeyso oo olidu u horreeyey ee dagu soo marto degmadii kugu soo dhaweysay ee sida fiican kugu soo dhaweysay waayaan degmada Alay Baday ee kuu noqotay miftaaxa xisbiga kulmiye asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddii aynu tusaale u soo qaadanno waxa lambar one noqonaya weli caalamka lama arag meel mushaharkeeda boqol boqol mar keliya la kordhiyo waddamada jaararkiiyo kuwa ka sii shisheeya toona lama arag waxaa kaloo aan la arag weli madaxweyne ciidamadiisii oo kumanaana ilaa 30,000 baan ku qiyaasi karaa ciidamada Soomaaliland ee darajada la siiyey ee la guneeyey ee ciidda ka badan weli wadda ku dhaqaaqa mar keliya inuu intaa sameeyo run ahaantii weli ma ay ka dhicin intii aynu idaacadaha ka dhegaysanaynay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu suuro geliyey in ardaydeennu ay bilaash iskuulada ku dhigtaan run ahaantii waa madaxweyne siinaayo madaxweynaha waxaa qabtay
oo ay ballanqaadadiisii ay ka mid tahay dhamaan marka laga hadlayo ma qiyaasi karno madaxweyneena hadda halkan fadhiya waxyaalaha uu qabtay iyo waxa uu ballanqaaday iyo wadooyinka isdaba socda iyo mashaariicda la kala guri leeyahay tiro ma laha waxaan oran lahaa axsaabta mucaaradka waxa wanaagsanaan lahayd waxqabadka waddankana inaad ku dartaan waxyaalaha sheegsheegaysaan inta meelooda wax laga qabtay inta gobol ee wadooyin loo samaynayo inta gobol ee xafiisyo loo sameeyey wasaaradii oo dhan oo la dhalan bedelay fooqaqa ka socda caasimadii hargeysa war waxaa markaa wax sheegaysaan miyaydaan arag indhaha caafimaadka qabaa way arkaan baan umalaynayaa kulley aanu khudbadda ku sii dheeraan maayo madaxweyne ciddaad u shaqaynaysa waa dalkaagii abaal badan baanay kuu hayaan leexjaallo badanna waad muujisay dibna waad u muujin doontaa inta aad jirto jir oo joog baanu ku leenahay hareertaadana waanu taagannahay wax kasta waad nooga baahatana insha allahu tacaala waa kula arrar joogsan doonaa intaa sanada ku soo horanaya anigu hadda waxaan ku soo dhoweynayaa oday oo cabdi ama xildhibaankii ni hore oo xareeye ku soo dhowow alxamdulilaahi ilaahay baan nabadgelyay na siiyey nabadgelyaduna waataynu isugu imanayno maanta arrin allay baday mar haddaad timid saddex sannood iyo badh intii aad madaxweynaha ahayd intii hore mucaaradka ahayna xarunteenii ay ahayd alle bade maanta waxay hunguraysay ankoodka furan ee laga sameynayo wadooyinka iyo horumarka ankoodka inay ka qayb galaan kana qayb geliso ayaanu aad iyo aad mustacid ugu nahay marka hore mar labaad waxaanu kugu mahadnaqaynaa waddanka waxa aad ka qabatayna waanu ognahay aad iyo aad baanu ognahay waananu ku faannaa haddaanu ahayn berigii mucaarta aanu ahayn dadkii xisbiga ka mid ahaa haddaanu nahay waanu ku faannaa waxaad aad qabatay waananu ku faani doonnaa waana wax la wada leeyahay mucaarad iyo muxaafid ba la wada leeyahay weeyaan taariikhba aqoon walba ka hadhaa taariikhdu maanta way caddahay mid madoobaa sidii horebay u caddayd alxamdulilah ilaahay mahaddii baan taagannahay madaxweyne kolley wakhtina waan joognaa aduun alle baday waxaanu aragnaa cidimay dulmiin walaakiin waxqabadkii anaguna dib baanu ula dhacnay waxaanaanu isku hadlayn baqdameel madaxweyne masiraaga maanta madaxweyne yahay inuu degdeg wax idinku nagu qaban doonaanu aaminsannahay maanta taan baanu aaminsannahay codka iyagu inoo beyoobayn madaxweyne wasaaraduhu way ka warhayaa ahaan iyo jeer magaalada ama xoola ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama nabadgelyo ha ahaato ama wasiiradka caafimaadka ahaato ama kuwa hay-adoo ka wada warayaan dhammaantood inkastoo xafiisyadoodu ku yar yihiin waxaanu aad iyo aad kugu soo hanu kugu soo dhoweynaynaa madaxweyne degmadaadii allay baday waqtigii horeed ahayd guddoomiyaha ahaa mucaaradka guddoomiyaha s n m allay baday waxaa loo magacaabay gobol isagaa u magacaabay annaga inaga hadlowday maalintii aad ansixinayseen beligubadle haddaanu idin hoos dhigno waa ansixi lahayd inoo annaga inaga luntay oo badwaan baanu ka ahayn berigaan wax annaga naga daayacay ba ahayd maantana inaad degme ahaanteeda aanu gaadhsiino gobol labaad oo yimaada ayaanu ku dadaali doonaa insha allah si uu kabo gobolka aanu ka tirsannahay madaxweyne hadalka badin mayno waad mahadsan tahay sidaadnuu sii siyaarataana kugu mahadnaqaynaa marti sharaf daatiin iyo adigaba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ilaahay magaciisa iyo muuqiisa baha raajiyo halkan waxaan anu xasuusanahay maalintii xisbiga dhidibka loo aasay halkii lagu soo dhoweeyey waxay ahayd allay baday sidii loogu soo dhoweeyey waxay ahayd si qiimo leh waxaana weeye dadweynaha ree allay baday iyagoo xisbigii maxaafidkaa arkaya ayaa waxay sameeyeen inay mucaaridka raacaan iyagoo abaalgud uga dhigaya halgankii iyo wadajirkii iyo dalkii dib loo xoreeyey iyo maamuuskii uu lahaa guddoomiyaha s n m ayay iyagu mucaaridkii raaceen waanay ku guulaysteen waxay soo saareen golihii deegaanka ee degmada allay baday intii ugu firfircoonayd degmada gebiley waxay ka soo saareen xisbiga kulmiye waxaanay dhan uga joogsadeen inay xisbigii udub ee xisbi xukuumiga ahaa inay dhinac uga joogsadaan oy ku maamuusaan guddoomiyaha s n m waana kaasoo madaxweyne weeyaan waxaa ka soo baxay xildhibaanadii baarlamanka gobolka gebiley
oo aad ogtihiin ragga ka soo baxay maanta xilibanada iyo kuwa wasiirada iyo ragga qiimaha leh ee gobolka Gabeel ka tirsan gaar ahaan kuwa aan leebada ka tirsan waa ogtihiin waxaan leenahay wixii ay qabteen dadka gobolka Gabeel gaar ahaan Alaybaday qadra xajigeen waxay qabteen waa ogeydeen waxaan soo dhaweeyaa madaxweynaha waxaan u baahanahay degmada Alaybada u baahan tahay dhaga xaal la dhigay iyo wixii aasaasi ah loo baahan yahay in degmada laga qabto gobolkana wax badan baa laga qabtay jamhuuriyadda Soomaaliland wax badan baa laga qabtay ninkan waxa aan arkay qirina waxa weeyaan de waxa weeyaan waa abaalawe wax badan bay xukuumadu qabatay waa loo ogyahay waxa uu ka sheekeyay Xasan Shaare uu ka waramay wax wada jiray weey wax badan way noo dhibay inaa duuyada maalin kaliya lama dhameeyo waanu ku mahadnaqayna Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo wadadaasi waxay dhibaato ku haysaa qudradda ka soo baxda waa deegaanka iyo xoolaha nool ee halkan laga dhoofiyo qaar maraakiibtii ka dhooftay intay dheerida galeen ayaa jiro markabkii ka goosnay waxa jira qudrad la daadiyay oo markay ka bixi weyday laba habeen dhexda ku sii jirtay maanta waa Ilaahay mahadii mar hadii dhagax la dhigay waxaanu filaynaa in la dhameystiri doono oo tan la dhameystiri doono oo kuwa kalena la dhameystiri doono sida ta ceeri gaabo sida ta bali gubadle sida ta salaxley sida ta boorume oo yari ka baaqi tahay guud ahaan waxaanu leenahay dalka waxqabadkaasi waanu anagu qiraynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh asayar aan ugu talagalay madaxweynaha inuu ku soo dhaweeyo degmada waxaan idhinaa marka hore salaan iyo sunnihii rasuulkiyo sallallaahu calayhi siduu saatirkeen dhigay marka xiga salaam guud salaadiinta beeshiyo sabigiyo dhallaankiyo suubantii haweenkiyo dhalintii saxnayd iyo dhammaan ubaxa soo tuman waxay seeke leeyihiin madaxdaan sugayneen subaxdii alaylkii ubax aan u sidanow soo dhawaan kaliya laabo allay baday ku soo gala soo dhawaan kaliya laab alay baday ku soo gala saddexdaasi dabadeed degmo waliba seeriyo soocba ay leedahay sareediyo wacnaaniyo sumadeedu waa dalag Soomaaliland iyo Suudigaba gaado sool iyo togdheeriyo saaxil iyo hargeysiyo sanaag baa ku noolo khudaarteeda sugase adiguna Soomaalow soo dhaweey waqtiga oo soortiyo babaygiyo subag iyo galeeyo adiguna Soomaalow soo dhaweey waqtiga oo soortiyo babaygiyo subag iyo galey iyo sareeniyo hadhuudiyo khudaarteena soo sii saddex cishe ha joogo sii noqo ha diide saddex cishe ha joogo sii noqo ha diide waxa taana sii dheer taariikhda sifayso soo celinba maaye sanad biliye haafkeed isagoon ku seexanin kursigii la saaruu agoonteenii suuqyada baalash kuun dhex sidatee weligood iskuul tagin yidhi saamax weeyo anigaa saxeexee 30 milyan ha galaan iskuulada yidhi saamax weeyo anigaa saxeexee 30 milyan ha galeen iskuulada waxa taana sii dheer idaacadaha sawtkiyo soo diro qur-aanke saafi aan u maqalana axmed baa sameeyo sancadaana keenaye sax miyaanay ahayn axmed baa sameeyo sancadaana keenaye sax miyaanay ahayn eray aan sameeyo sidan laguma koobe madaxweyne saarnow ha ka degin salaanke intuu saati ruuxda kuu daaya saarnow waxa farxad weyni ah madaxweyne degmadan Alaay baday oo siday dadka reer Alaay baday sheegeen ah meelaha Soomaaliland ugu wax soo saar badan ka mid ah inaan maanta aanu kugu soo dhaweyno inkastoo wuftiga ka mid ahay laakiin waxa weeye meeshan oo ah ay sumadeedu tahay wax soo saar runtii maaha sida odayaasha qaarkood sheegeen lahaa meeshan wasiirreeyo wasaaradda midna manu arkin waa markii afraad ee nimaado Alaay baday Alaay baday waa meel runtii hal dhibaato ayaa ka jirta halka dhibaato oo in badan ugu qaylinay hay'adaha waxa jira 111 dam baa jira dhibaatooyinkii daadadka ee 2010 ayaa waxyeelo weyn gaadhsiiyey
هيده فربده ما نويه ناي هاوشه وقوه يقرب مره يعني دباته وقوه ان اللي بده كتاقن ودباته ده دامنك وددك الرئي اللي بده وباها يهين وحلق لقبته وهيده بده ما نوله هذا اللي إن أرنتا حوشنو و هيدها أمر أنسينو أن مدحوين أرنتا وأنكا أوتسانية و يدبتلو بوين الدات كان هاي سواتا ميشن الله بدي دائما كيتان لوكودين دباتو فربدن بهاي سنتي لكن مركي دائما كان لوكودي وحي نقطي شنو دات كالريال لي بدينا و دات شقايستا و أنفدق أقول و سيدي شيغان مالك استيكولايو و هاكا بها خطردا ايا و غبها و دمدا شاركا و ميل دخلي وين سوغلي سوى دنكا و دخلي وادي اد و هير سريو هل كان دباتا جوكتا انو علي بدو هانو جوغا شقالي و هانو جوغا اسكودوي و هاوي اسكودو هاسي ان دكا بيرلي دو ولا شقايا isagaan noo soo gudbiyay waxii dhibaatooyinka kama maqnayn lay badan laakiin xafiiskuma lihin insha Allah waxa jira gobollada in xafiisku lahayn degmooyinka iyaga qaar in yar baan xafiisku kuleenahay insha Allah iyadana waanu ku tala jirraa in waxnu ka qaban doono in dadka real lay badana waxaan leeyahay barwaaqad ku jirtaane balaayada looma yeedho barwaaqad ku jirtaan ku xamdiya maanta umada Soomaaliland in badan ayaad moogtay wax soo saarkiin uu ka sareeya dhibaatooyada yar ee jirta waa taa dariiqa iyo taa dhaababka dawladdu wax degmada allee badan meelo farabadan oo ay xukunto oo aan wax ka qabanno way jiraan oo dhul badan aanu xidhxidhnay gobolka gabilina waa gobolka ugu badan ee wasaaradda beero waxay ka qabato aad iyo aad baan ni salaamaya وأنا نيل جربت أجن هاي وحي حق علمي جا أيوب هانت هاي دقمة دين عبيرها حفيز كنا مركا أي صورة قشة إن شاء الله ونكد ذلك إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا يا بشرى كسرتي محمد سلام يا سلام تسلم كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدم ذات كثر الله يبدي هالك يسويني aadi aad baan mahadsanahay sida quruxda badan ee niyad sabida iyo qeyrinta ee madaxweynaha uu soo dhaweeyeen ma aha mid cusub ee waa sida horeba uu soo dhaweeyeen jirteen aadi aad baa ugu mahadsantihiin ilaahay subxana wa taala waxna idin ka bareyna barwaaqada idin ka muuqato in idin kordhiyo haday jirto wax tabasho ama wax weeye wax laga qabtana waa waxa madaxweynuhu u marayo inuu idin la eego wixii la idin kala qaban karayo madaxweynuhu wadadii saaka uu soo dhagax dhigay wadada waxa isagaasimay reer allee baday waxay gali waxay isu diyaariyeen inay wadada sameystaan sidii ay sheegeen dawladdu waxay gacan ka doonayaan ay kala qabato sidii madaxweynuhu sheegay in dawladdu wixii gacan ah way idin kala qabaneysaa waxa loo baahan yahay reer allee baday looga baahan yahay inay ismuujisaan oo sida gobolada kalaba isu muujiyeen ay isu muujisaan waxqabadkiinii horta uu muuqdo oo aad dhaqaajisaan waxa way raalay baday sida ka muuqata in meelo badan dheertiin baliyada boqolka iyo googa ee aadka waaweyn ee meel ay ka sameysan yihiin dalka aanay jirin ayaa la idin ka baahan yahay in la timaadaan waxa way wadadana inay ismuujisaan wax fiican qabataan dawladdana gacanteeda sidaan sheegney diyaar baa la idin yahay waxa waliba inta dheer waxa la idin ka baahan yahay tiya deeqsiga ku ahaydeen marka dalka wax ku soo kordhaan sida marka rabshado iyo dagaalo iyo mashaakil yimaado marka abaaro yimaadaan reer allee baday waxaan xusuustaa iyaga ugu horeeya oo xagga deeqda ugu horeeya deeqdii wadadii ceer gaabana waa la idin ka doonaya idinkoo tiina wata tii ceer gaabana waa la idin ka doonaya waxaa loo baahan yahay inaa boolihii dee soo fagtaan hadhuurka iyo dibida iyo xoolaha ka soo fugtaan oo soo gurtaan oo wax la imka lacagtiina waa lagu guray boolihi lacagtana ka soo gurtaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin madaxweynaha waa ku soo dhaweynaya dadweynaha faraha badan leh reer allee baday ee halka isugu yimid
سيدنا سندو ويي آدي آد بالكم هاد علينا أرجع وفتك إلى سعداوة سيد قرب شرفت يقيم على دوسن ويسين سيد عدد الذين هيد آد ولكن يري كرتين وحان إذا كبل قاضي يا هدي أن دولت النهاي وارد جيسني عبش شويك لعلك لجسور كذي وارد جيسني وارقنا هاي وارسعنا بايا وطلق قبو وقبر كان قبو ودقا كان قبو ورسعنا ونوقنا هاي ومر كور واحد ندد كور يبرنا الدولة سو كور سبرنا هاي دل كنو ودل مالو والبو في سو كور ريان ودل باهي دي سميل والباهي تالو دولة دوحة سو قرا يوحة يقبل كرتا ما هو حمر كورا ودى قاري كريا لكن ووح شعب دي دور دو اسكاشة دي أي مرة بمشي أي دورة يان أي إن شاء الله وقاري دوران هالك كوه حركوه قاعد دادان فربطان تاريخ هالك كوهلها تاريخ أولي هاي وقبشان يد دادان كي يبن غربا وكم وشي وهذه قرارو وشي يدد كس الشعب كسا وحن ندياره هاي هديار الدورة دان هاي عبشوي كهالك لغسو تشيري يا وحيا بها نلو ترماوي مدول البيرا ندور كيغا كقادنو أيان ديارو هاي وحيا عم قبشان يحيي واسم مدسا هنا وقدر ان شاء الله تعالى واجبك انت تلقى يا غا وحال ادي ادكم هذا يا سنه شرفت يا قيمه له يا شعب يا هان تدا هان ما بول هان اوريال هاد ادوس دوس سن عادي دق قدينا ادي اد بو ما سنتين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم madaxweynaha Soomaaliland markii uu dhameystay munaasabadaasi waxa harimo sharafeed lagu sameeyay magaalada Alaybaday gar ahaan harta loo yar